agabkan oo loogu talagalay ka hortagida iyo daryeelida dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 waxa wasaaradda caafimaadka galmudug oo gacan ka helaysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo midowga Yurub ay soo gaarsiiyeen degmada Cadaado oo ka mid ah meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay fayraska corona madasha lagu wareejinayay agabkan waxa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka degmada Cadaado waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa caafimaadka degmada Cadaado Dr. Cabdi Xasan Cali dan halkan ka cadeyno insha Allah taala gargaar ama agab naga soo gaaray wasaaradda caafimaadka galmudug oo kaashanaysa hay'adda midowga Yurub ka tirsan waxa naga soo gaaray oo maaragtay alaabtaas ka mid ah waxaad u jeedaan nambarkeena ka muuqdo ajoodaryaal ilaa 250 gaaraya iyo agab gacan ma dhaqashada lagu talagalay sida alaab lagu farsameeyay gudaha dalka iyo shampooyinkii ama disinfectantigii lagu talagalay gacmaha lagu dhaqdo alaab iyo gloves iyo maskigii lagu talagalay afka lagu xirto agabkaas ayaa naga soo gaaray waxaan rabaa inaan uga mahadcelino agabkaas cidina soo gaarsiisay oo ah wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha midowga Yurub hay'ada ka tirsan waxaan soo laalaynaa soo dhawaada waan ku mahadsan tihiin serviceki adiga gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo isna faahfaahin guud ka bixiyay heerka uu marayo saameynta xanuunka COVID-19 waxa uu xusay in haatan la dareemayo hoos u dhac marka loo eego sida uu ku bilowday bilooyin ka hor رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أن هذا لنا سادو أنا أقول لك إنه هل كان واحد على الألعاب أن سو جارسي سارد عافمات الجل مدوك يو مدوك يوروب يدور الدفترال كأنت بقى لو كل هذا هاي وحنا لنا لما أنت وإن كم هذا لنا وأنا لابا هنا ألعاب تان غيب كم ده دي دات كنا وباهي هيك الجاري إن وحلو غبطة برنامج كينا COVID-19 كان على هذا السيد وها واحد نود إنه كي يرد بعسيه لكن يقول يجرو وكذا برجو أي واحد وسأل دع عف ما تكيا كل واقع كرته لكن أنا واحد حقيقي كنا إنه دبع جرو هوس هوس لا إنه صعدان عن عضي كنا لكن واحد عضي واحد هذا عن بلا عن أنا عن قدو إن ألعبتان أو عن هرتينا كم مغطى إنه لو رجعنا كمان من الدقمة هان يعرف ما ذهان بقى